مدحونا هو ده كتبوتي على شجرة نشيس كي سومالا نيتو بيا لبان وده قارين وهاسي دي بتيت دبر كككر على يو كله حتى با مدحونا جيلة مسجع يا سومالا لان مدرسة تحيا سوتو سنة حتى بر كميتي كجها يا مسجع يا سومالا لان كجها إسا إن فلانقين عريت أسيكو سب سنة يعني دوها إن يا هذا الخاسي إن كسو يري مدحونا جيلة وحنا فلانقين تاني قلقة بقادنا يا يوسف عبد الله لقحتور إن أجوهر يوسف بالهدا إن هذا القصة اللي مدحوينا جيلي إن ممكن يجي يروح لكن إن وضع حصلت هنا جيب إن إسماعيل عمر جيلي ودوان ورئيس السينا يجي وربهين اللي جيلي هي وضع كفرانسيس كه أي وجه كيس نبتة عادي بدك يعني مركي وجوه الرئيسي يسقوا مطلبة بلاد يبرع عن هشيس كه سكه هذلي إن أرين تاني أي سوى اللو فلقيني معلومي وجود الرئيسي وربهين سوى اللو فلقيني iyo in waxaan ku raadaa meelaha ay Soomaalidu ku kulanto sababaha ugu jeediyay heshiiska marka in falqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in saddex arrimood oo waaweyn oo madaxweyne geeli arrintaas ugu jeediyay in arrinta koowaad ayaa ah Soomaaliland waxa ka jirta dimuqraadiyad 37 sanadood ugu dambeeyayna waxay ku soo jirtay wadada dimuqraadiyadda iyadoo shan madaxweyne iska soo bedelay intaasii shanta madaxweyne ee Soomaaliland iska bedelayeen jabuuti madaxweyne geeli oo kaliya ayaa inta ugu badan haystay wadankan ayaana dadka siyaasadda falqaya ay ku tilmaamaan inuu yahay wadan family oo gacanta ku jira oo aan ilaa iyo 1900 iyo dhowr iyo 90kii aan mar qura family gacanta ka bixin oo siiba intii uu geeli xilka hayay in markii hore adeerkiis ayaa xilka hayay oo uu kala wareegay in marka madaxweyne geeli ugu horeyn wuxuu la dagaalamayaa oo ka soo horjeeda dimuqraadiyadda Soomaaliland ka hana qaaday oo aanu muddo inta muddada ah maxaan ku raadayay in rabinin in ay sidaasi u socdaan oo waayo isagii ba kacdoon ku bilaabmayaan hadii ay Soomaaliland sidan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka maxaan ku raadayay qof iyo codka ah ay ka sii socdaan in qodobka labaad ee uu geelin maxaan ku raadayay wajigiisa dhabta ah imika dibadda u keenay ama uga hadlay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ayaa xeeldheerayaasha siyaasadu ay ku macneeyeen inuu yahay dhaqaale ahaan Jabuuti dhaqaale ahaan waxay ku tirsan tahay waddanka Itoobiya dekedda waxay isticmaashaa dawladda Itoobiya sidoo kale leedhka iyo biyaha waxa siisa dawladda Itoobiya dhaqaale badan bay ka sameyn jireen maadaama oo markaa dhaqaale ahaan hoos u dhac far badan uu dareemayo haddii ay dawladda Itoobiya hesho maxaan ku raadayay deked oo ay Soomaaliland heshiiskan uu suurtagalo arintaas ayaa keenaysa dagaalka geeli iyo inuu wajigiisa dhabta ah imika dibadda keeno arinta saddexaadna waxa weeyaan Soomaaliland ma rabo in la aqoonsado maadaama Jabuuti ay la egtahay gobol ka mid ah Soomaaliland oo indhaha beesha caalamka iyo daneeyayaashu ay ka soo jeesanayaan haddii ay Soomaaliland aqoonsi caalami ah hesho arintaas ayaa lagu macneynayaa ninkii hadalka geeli inay salka ku hayso saddexda qodob waa hagaag Yuusuf haddii la aynu hadalkan la soo بلان هذا كان يمك جيل كسو يري ان وخا لا اورن كرا دينا سوماليا ايو ان غر غرب كساري ان سي سوماليا بو ان اوديني ان مدحوين جيل سومالي لان يو سوماليا مدا دار ما هيو او ما دونايو سدا خيلريياشا سياسات اي كو ميناينيان اني هورمر سميهيان حسي يشي لبد بدنتود ايو كدخركيا ان بدعس او او اسغا كليجيس منافعات صدو يو قويسكيس ما دامو دي waxaan ku dhawaa waddanka Jabuuti oo iskii uu gacanta ugu jiro ayaa dhaqaale ahaan hadii ay Soomaaliland aqoonsi hesho ama ay Soomaaliya qalalaasiyaasha iyo colaadaha aafeeyay ay ka joogsadeen waxa joogsanaya dhaqaale ahaan iyo munaafacaadka uu ku qabo biyaha badda cas sidaa darteed geeli ujeedkiisa iyo istaraatiijiyadiisa siyaasadeed ayaa waxaa lagu macneynayaa in uu doonayo Soomaaliland inuu keensado qof isaga ka amar qaata oo ku jira tukada si aanay horumar u sameyn dhinaca Soomaaliyana qof isaga ka amar qaata oo ku jira tukada inuu ka sabo marka geeli Soomaaliya iyo Soomaaliland mid laba jiro laakiin wuxuu arkaa tan gaara oo isagu ka dhex leeyahay Soomaali tan waxa ka dhigan Yuusuf Baleen aan ku soo gudbo socono falanqaynta hadalka ka soo yeeray geeli hadda Soomaaliland iyo Itoobiya markay heshiiska wada galeen waxa ka soo wareegay muddo waxa wada galeen 2021 2024 illa inta madaxweynaha geela kama uu san hadal maxaa hadda ku beegay bay kula tahay inuu madaxweynaha Jabuuti uu ka hadlo heshiiska arintaasi nagiiba waxay dareeyayaasha siyaasadu waxay ku macneeyaan in geeli uu markii hore ciyaarayay istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo dhexdabadiisa
تاسي او فيلاي اني كوليسني سو هشيسكا ايتوبيا يو سومالي لاند خمر اي اسكو هورتاغ كرايو حسي يشه ددال بدن او سميهي ايا فشلمي وحنا او غدنبيهي كي اسغا يو كينيا يو امريكانكو اي دبد كريحيين اي كو فشلمي مغالده نيروبي تاسي او لدونايي سوماليا يو ودنكا ايتوبيا ولا حدا رسمي لاغو دخديو مركا اسفهان درداسي فرحه بدن اي سوماليا يو دختالا ان ودنكا المحن كره ضايي إثيوبيا أيا كان طي إن إمن كجيلي ما فو أركي هشيس كان إن صورت كلا يسمان لأن أيا قوس عالمي هليسو أيا وجهي صدفت أو دلته كان وها قد يسوس سيدو كلا إن ملحوينها ودك تشبوتي إن محوش إن إن حيث المسارح ده في إثيوبيا أبي أحمد إن أنا هشيس كان إذا عك حين بس أودون يو إن وربيتان كا إن دلته إثيوبيا أو هشيس ما في يعطيني كل اللي هي إن قولي الأول اللي بتن مليون قط ان سيدي ان بدل غوهي لها ان مقرنا سايي ان مدخدا ودا كيتوبيا كولايي ان تاسيو دونينو ان انجيشي عالم كسكو سوجيو بره دارنتاسي ان معقول مكوسي ان ايتوبيا سيدا تاريخيدا سياسادييد iyo diblomaasiyadeed ku cad boqolkii sanadood ugu dambeeyay waxay raadinaysay fad ay iyadu leedahay ama si ay koobku hesho oo sida Soomaaliland oo kale ay uga kareysay koobka sanadood ay waqti dheerto marka ايتوبيا markasta هدف siyaasadeed iyo istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo ay lahayd ayay Soomaaliland ka heshay balse dheel iyo in caalamka isku soo jeedo socomaaha marka heshiiskan Ethiopia waxa uu ka yahay kama dambeys ee waliba xeelayaashu waxay sheegayaan in aanay dhinacay uga leexato iyo sabab ay uga noqon karto waqtigan xaadirka ah jirin iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay warbaahinta Soomaaliya faafinaysay warar sheegaya in dawladda Ethiopia ka noqonayso heshiiska cadaalad la saaray in baad in hadalkan sidoo kale ka soo yeeri geeyay in maloodanka ee balaadada sidee uga falceliyeen in malaa'im ka falceliyeen dawladaha ee Ethiopia iyo Somaliland in ilaahay hadda Somaliland kama hadlin hadalka ka soo yeeray ee geeli ee dhinaca Soomaaliyana waxa uu muujinayaa inuu garabka saarayo sidoo kale dhinaca Ethiopiana ee geeli markasta wuxuu doonayaa Ethiopia inay siyaasadda fahmin oo maadaama biyihii yalaykeen ay siiso dhaqaale badanna oo ku xilow wadankaas sidaa darteed marka siyaasadiisu daah dabadiisa ayay ahayd laakiin sababta ku khasabtay inuu imika dabada keeno ee dambiisa ayaa ah in heshiiskii Soomaaliland iyo Ethiopia loo madlan yahay in la kala saxiixdo ee safaradkii markii hore dhacay ma aha heshiiskii rasmiga ah marka dhinaca Ethiopiana wax ka hadlay ma jiraan marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda oo habeenimadii xalay ahayd ee war qoraal ah oo soo saaray ku sheegay in heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia aan waheyn mid laga noqon karo dawladda Ethiopiana aanay maxan ku dhahdayay marnaba heshiiskaasi ka laabanayn cadaadis kasta oo la saaro hagaaga in dawladayaal waxaan inta ku soo koobnaa falanqaynta ku aadanay hadalkii ka soo yaray madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Cumar Gale oo kaga hadlay heshiiskiisa afkarada ay wada gaareen dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia